magaalada Hargeysa uga socday mid ka mid ah beelaha degta koonfurta iyo bartamaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa shirkaasi laga soo saaray qodobo kala duwan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madaxdii iyo xuqaashii kala duwaneed ee ka soo qayb galay shirkaasi. Hadaan lahay guddida haweenka Suudaan iyo Bihiisa, shirkan annagaa qabannay iyo shirar kale ka horreeyeyba, iyadoo xaaladda dalku ku jiro, waqtiga aynu marayno, arrimahaas isdaba joog si looga tashado, aan lagu qabannay shirarkaas isdaba jooga. Waxaa ogtiin maanta in siyaasadda dalku meel aad u cakran marayso, sixir bararku meel xun marayo, iyo wadanka ka socdo, waxaa dhacaya ay arkaysaan maaha wax dhagaa laga furaysan karo, wax laga qarsoodan karo. Indhaheenni, indhaheennu haddii xisbigaa u cudlo waayo, indhaheenni baa la waayay. Walibahays ka socotee marka xisbiyada tartankooda la galo, isagu baa number one noqday. Sababtuna waa xisbiga keliya ee Soomaalilaalnimada sida dhabta ah ugu abtirsada guddoomiyaha iyo xisbiguba. Xisbiyada kale qarankuna way ku abtirsanaan, laakiin de waa la kala xagjirsay. Inagu xagjir baynu ku nahay xagga Soomaalilaanta. Ama ha yidhaahdaan Rashiid baan intaa u dhaafayaaya, ama ha yidhaahdaan meel kale weeyaan ama meel kale, haani gubbay ka talataa. Inagu Soomaalilan baynu nahay. Uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaalilan mudane Muuse Biixi Cabdi ay tahay mas-uuliyaddiisa inuu doorashada qabto. Inagu doorashaynu ka sugaynaa 13 November aynu astaysanuba inagu madaxweynaha ka sugaynaa, waayo iyadaa dastuuriya kolkaa doorashada madaxweynaha ka horeyso dastuuriya iyaduun baa la doonaya. Had iyo goor xisbiyada waxaa lagu eedayn jiray Soomaali weyn si loogu garbiyo oo looga riixo in ay kursiga markooda ku guuleystaan, laakiin Faysal laguma tilmaami jirin Soomaali weyn. Soomaalilan oo dhammi waxay Faysal u taqaanay. Kelmadda waxaan jeclayna maanta halkan uga faa'iidaysto, waayo wax aan caado hore u ahayn oo dhowaan ka soo yeedhay iyagoo guud ahaanba odhan jiray ayaa haddana ii muuqatay. Waxay u yaqaaneen aayatullaha Soomaalilan, ninka keligii Soomaalilan gaarka haya, ninka Soomaalilan gudiya dabad ciddii soo qaada, Soomaalilan ku difaaca. Habeen dhaweynta waxaa maqlayseen mas-uuliyiintii ugu sarreysay dowladdu inay yidhaahdeen xamar buu ku socdaa, waa mir subxaanalleh. War Faysal loogama baran oo laguma yaqaan oo laguma arag mabda' Soomaali weyn, wax kaloo dhan oo kale ku sheega, wax kaloo dhan ku caaya, laakiin xamar buu tagayaa Faysal. War waa gef. War 25 sano taariikhda sheegi doonta wixii uu soo qabtay. Ragga maanta SNM-ta sheeganaya ee waanu halgannay leh, ee waanu dagaalannay leh, ee annaga xoreynay leh, markii dalka afweyne laga xoreeyey Isaaq iyaga isku dilay. Faysal Isaaq oo dhan Faysal baa keligii guuca dhexda u xidhay in uu Isaaq inay isdilaan ka hor yimaado. Markhaatay leeday war qofka taariikhdiisa lama qariyo. Taariikhda intuu qofku leeyahay war lama qariyo. Hawd buu u maray, miyi buu u maray, halis buu u galay, xabad baa loogu riday. Wallaahi intaaba goobjoog baan kaha. In maanta lagu yidhaahdo Soomaali weyn baad ku socotaa, xaaraan weeyaan. Markay Isaaq u islaynayeen, ninka keliya ee marada cadna la xariibuha ee waara la haystirinaystaa yalahaa, waariyaydan Soomaalidii kale inaan u jabine waar kala jooga ninkii lahaa, in la yidhaa tii baad ku socotaa waar waa dembi, waar ma geeyo.
walba mid waxoogaa loo soo dhiibayna idaacadda isaga kuwa waxba odhan mayno mar haddaan maanta ardaagii guuleedii biis uu ka soo jeeday fadhino waxba shaqsiyaadkii wax ka yidhi waxba maanta ka odhan mayno laakiin somalilan waxaan u sheegaynaa inuu aayatullaah somalilan yahayo waan ka maqla koonfur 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 ninka hadal haya ugu dhow ninka hadal haya ayaa ugu dhow waa tiila kale tegey waa tiila kale tegey wada hadalkeeda shacabka deel koonfur ma wada hadlaana madaxda wada hadla musabbixiba wakiil shilay 13 November 2022 reerku wuxuu isla qaatay in meel looga soo wada jeedo in taageero mug iyo miisaan la garab istaago gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka jeneral Faisal Cali Waraabe oo ah isbeddel doon dalkan iyo dadkana doonaya inuu horseedo badbaado waxaan ogaa doorashada madaxtooyada oo 23 bisha November in miisaaniyadii uu gelay la saxiyay waxaan ogaanahay inay doorashada sidii baarlamaanka meel mariyeen doorashada golaha deegaanka ee doorashada urugooda la doonayo la furana waxaan qabaa waxa loo makaan kale oo diyaar u ah inaan jeedo koob waxay beeshu u aragtaa in xukuumadda madaxweyne Muuse ku socoto sharci darro garab martayna dastuurkii dalka u yaalay una horseedi karta nabadgelyo xumo isku dhac iyo isku horimaad waxay ka codsanayaan in madaxweynaha iyo xukuumadiisa ay u hoggaansamaan dastuurka dalka sharciyada dalka kuna soo noqdaan xayndaabka sharciga laba beeshu waxay cambaaraynaysaa si adagu cambaaraynaysaa dhammaan falalka lagu tuhmayo xukuumadda ay ku tala ama ku talaabsato ee ay ka mid yihiin inay doonayaan in xisbiyada jamhuuriyadda Soomaaliland ee qaranka ku baabiyaan sifo aan sharci ahayn saddex beeshu waxay ku baaqaysaa in doorashada madaxtooyada lagu qabto waqtigeeda oo aanay maalinna dib u dhicin afar waxay beeshu hoosta ka xariiqaysaa in aan deegaankeeda ka qabsoomi doonin doorashada doorasho ka horeysa ta madaxtooyada ee lagu dooran doono madaxweyne cusub ee dastuuriga ah shan waxay beeshu ogeysiinaysaa xukuumadda Muuse inaan jamhuuriyadda Soomaaliland u baahnayn keligii taliyatiisa ku socda lix beeshu waxay kulan degdeg ah